magacaygu waa xamda awkar xasan xamdidool waxaan joogaa degmada warshiiq ee gobolka shabeellaha dhexe waxaan la soo kulmay munaasabad soo dhaweyn lagu sameynayo gudoomiyaha degmada warshiiqo oo ka soo laabtay cimro isla markaana u tagay dalka Sacuudi Carabiya. munaasabadani lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha degmada warshiiqo ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, siyaasiin, dhalinyaro, habeen iyo weliba fanaaniin ku sugnaa xarunta degmada warshiiq ee gobolka shabeellaha dhexe. waxaana ay halkan ku soo bandhigeen heese guwaabina iyo weliba gabayo loogu talagalay maamulka degmada warshiiq. hogaamiyaha hawsha wada axmed shiid shicibkuna waa u markaati qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ayaa waxa ay dhiirigeliyeen maamulka degmada warshiiq qaabka ay u wadaan horumarinta degmada. ilaahay aaran hanoogu bedelo intiisa ubaabusha dibigeen allaha dhaafo guudnoonna allahna siiyo colka allaha naga reebo abaarta allaha naga reebo aaran aroo nagu bedelo gudoomiyaana ha guuleysto amaasaya markaan soo gelinay warshiiq caawa oo aan ka imaan dhinaca ilmacaan waxaan arkayna magaalo aad mooto new york marka loo fiiriy halka meesha ka dhacay arrintaas waxaa mahadeed iska leh ilaahay subxaanahu watacaala. waxaan u tirinaynaa shiidka keliya u tirmeyn waxaan u tirinaynaa dooniha warshiiq oo aa arkayna inay yihiin dooni isku xiran shacabweynaha degmada warshiiq inay gacanaha isqabtaan ayaan ku waalinaynaa insha allahu tacala. dhammaanteena maamulka degmada warshiiq gacanta u haystaa insha allahu tacaala gudoomiyihiin ilaahay aa soo celiyo ilaahay aa soo celiyo insha allah waana soo noqon doonaa anaga dhammaanteena oo ku wada faraxsannahay gudoomiyaha degmada warshiiq inuu noo soo dhacday aad iyo aad aan ugu faraxsannahay shacabweynaha ku faraxsan yahay anagana ku wada faraxsannahay. ugu dambeyna waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha degmada warshiiq axmed xuseen axmed shiidka oo uga mahadceliyey shacabka reer warshiiqa munaasabaddani qiimaha badan ee ay u dhigeen. degmadan waxaa aad ugu soo naqnaqday dagaalo sokeed oo qabiilad mar walba in kor laga yimaado kor laga xalliyo laga tago ayaa hoos ka soo naqataa. waxaa jooga awoonki aabbihiis la dilay cid madaxu salaaxda ma laha, kii adeerkii la dilay, hooyada wiilkii la dilay, aabbihii wiilkiisa la dilay, waxaasoo dhan waxaa laga yeeyey maxaa waaye kor ayaa laga salaaxay nawar buka kor laga salaaxay gudaha ka maraysto haddaan maasha laga saaray golaha guurtada marka inay hoos u dhaadhacaan ayaa nagu talagalnay, ay tuulooyinka fadhiistaan, ay u kala dib qaadaan oo waxa jiro xogta nuxurka ay soo helaan kadibna nala soo noqdaan ayna tusaan meesha bogta daaweynta u baahan sidaasna lagu daaweeyey waana lagu guulaystay. wax badan ay qabteen iyagoo cid mushaar siyaysa ina jirin transfor siyaysa ina jirin ayaa haddana muxuu ahay u dhowr adeegeen u doorteen in ay dadkoodii masaalaxdooda ka shaqeeyaan wayna ka shaqeeyeen waynu ku maadsanyihin. mar kale magacaygu waa xamda awkar xasan xamdidool waxaa idinkala soo hadlayaa degmada warshiiq ee gobolka shabeellaha dhexe.